munaasabadii xilka kula kala wareegayeen isuduwihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag iyo isuduwuhu cusub oo dhawaan loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ciirgabo. Munaasabadan xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliska, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda Soomaaliland, mas-uuliyiinta xilalkaas la kala wareegayay boqorro iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag oo isagu haatan xilka wareejinaya isla markaana sheegay inuu muddadii xilka ayaa wax badan ka qabtay wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag. Bisha September haddana soo eeg inaan xilki ku wareejiyo November ee xilku wareejiyo isuduwaha cusub Axmed Cali Maxamuud oo ah isuduwaha gobolka Sanaag ahna maamulaha customka Ciirgabo. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay xilkan culus ku astro subxaana wa tacaala. Muddadii aanu xilkan hayay, hawsha wasaaradda maaliyadda way wanaagsanayd, aad bay u fiicnayd. Waxaa loo baahan yahay un halkii ay joogtay in laga sii wado. Maxbadna ma ahan inaan maanta Ciirgabo iyo wasaaradda uga sheekaynayo, waa nin horu joog jiro ka shaqayn jiray. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwaha cusub ee xilkaasi la wareegayay iyo xubin ka socotay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa sarkaalkiigii horreeyey ee isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag, Maxamed Nuur, si fiican ayuu usoo shaqeeyey. Aniguna waxay igu waajibtay inaan shaqada halkaa wanaagsan ugu soo gaarsiiyey oo aan kor uga qaado. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa maamulka gobolka, dadweynaha, inay shaqada xilka la dhiibay ay igu garab galaan, igala shaqeeyaan. Cusub ee dhowaan wasiirka maaliyadda uu magacaabay Samson Cabdi Aadan xilka ayuu soo magacowday isuduwaha iyo maamulaha gobolka Sanaag Mr. Maxamed Cali iyo maamulaha canshuuraha biriga Mr. Axmed iyo taliyaha turbataariyada Mr. Cabdi. Kuwa oon xilkii si toosa maanta ugu kala wareejiyey ayaa iyana halkan maanta isugu nimi. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan munaasabad qaaliga ah aanu ka soo qayb galno ee xil wareejinta wasaaradda maaliyadda ee mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay ay kula kala wareegayaan. Ruuxaantii waxaan aad iyo aad halka uga mahadcelinayaa maamulkii hore, isuduwihii, maamulihii kastabka dhammaan ee mas-uuliyaddan maanta wareejinaya ee muddo gobolka ku sugnaa oo shaqa garan hayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantahay shaqo wanaaggii iyo hawlqabadkii ay ka muujiyeen muddadii ay xilalka ka hayeen isuduwihii hore ee wasaaradda maaliyadda, maamulihii canshuuraha biriga iyo maamulihii kastabka Ciirgabo. Waa runtii waa sunaha dowladnimada in la isku bedelo dadka, laakiin waxaan uga mara kacaynaa inay ahaayeen shaqaale ku filan hawshii ayay xilkii ahayd. Kolley wasaaradda maaliyadda waa wasaaradaha ugu waaweyn xagga dakhliga marka la eego. Annagana xidhiid iyo wada shaqayn dhow baa naga dhexeeya. Marka qoladii hore ee horuga shaqayn jirtay mas-uuliyiinta ka ahayd wasaaraddan waanu sii sagooteynay. Gabagabadiina waxaa munaasabadan soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isla markaana sagootiyey mas-uuliyiintii hore ee ka shaqeynaysay wasaaradda maaliyadda, sidoo kalena soo dhaweeyey isuduwahan cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda. Wasaaradda tan waxaa joogay isuduwaha Maxamed Nuur iyo Cabdirasaaq oo ahaa maamulaha kastamka iyo isuduwaha iyo maamulaha canshuuraha biriga. Intuba waxay ahaayeen dad shaqa fiican leh oo aanu si fiican u wada shaqayn jirnay xiriirtukeyn guna aad u dhowaa markastana aanu wada joognay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku asturo meeshii ay tagaanba siday u guda jireen shaqada. Haddana xilku iska meerta waa la bedelaa qofka. Waxaan u rajaynayaa inay gobollo kale ka shaqeeyaan oo sidii wanaagsanayd u shaqayn jireen. Dan waa Barkad Maxamuud, Geedi Telefishanka Caalamiga ee Soomaali News TV, magaalada Ciirgabo.